magacaygu waa Lakshmi, waxaan ahay saxafiyad. Su'aashaydu waxa weeye, ninka muslimka ahi waxaa loo ogol yahay 4 ilaa 5 jeer inuu guursado, marka ay guursanayaanna ogolaanshaha kama qaataan xaaskoodii hore? Dabcan haddii aan khaldanahay waad isixi kartaa. Sidaa darteed, arrintan oo kale aan u macquul uma arko, waayo waxaan aaminsanahay in nin walba ay hal gabadhi ku habboon tahay. Marka su'aashan bal ii caddee, waadna mahadsan tahay. Okay, haddaan su'aashaada u imaado, waxaa tiri islaamka dhexdiisa ninka muslimka waxaa loo ogol yahay 4 ilaa 5 jeer inuu guursado. Sidoo kale markuu guursanayo xaas labaad, xaaskiisii hore ogolaanshaha kama qaato. Sidaa darteed, waa maxay sababtu? Marka haddaan su'aashaada u imaado, horta qodobkan khuseeya ninku inuu xaasas badan u yeesho ama ninku inuu yeesho hal xaas wax ka badan, islaamku waa diinta keliya. Egad hadalkan kuleeyahay, islaamku waa diinta keliya. Dabcan aniguna diimaha kale waxaan ahay arday barta diimaha kale, waan aqaanaa islaamku sidaa darteed waa diinta keliya ee oranaysaa wax aad guursataan hal xaas oo keliya. Diimaha kalena kuma jirto diin oranaysa guursada hal xaas oo keliya, waase qur'aanka oo keliya diinta sidaa oranaysaa. Haddii aad akhrido kitaabka Baybalka Fedaska, haddii aad akhrido dhammaan kutubtaas oo dhan, kama soo helaysid hal aayad oo oranaysa guursada hal xaas oo keliya. Weliba haddii aad akhrido kitaabka Hinduuga, waxaan filayaa inaad Hinduu tahay adiguye, haddii aad akhrido kitaabka Hinduuga Ramayan oo ahaa aabihii Shri Ram, ma taqaanaa inta xaas uu lahaa? Imsa xaas? How many wives did he have? How many wives? Inka badan hal xaas. Inka badan hal, sax, 3 xaas buu lahaa. Sidoo kale, Shri Krishna, sidoo kitaabka Mahabharatku uu sheegayo, isaguna imsa xaas buu lahaa? Tiro aan xadidnayn. May tiro aan xadidnayn ma ahayn, waxaan filayaa kitaabkaaga si fiican uma taqaanid. Marka sheeg, imsu lahaa? Ma 4 xaas buu lahaa? Ma garanayo. Okay, xaasaskiisu 4 ma ahayn, 50 ma ahayn, 100 ma ahayn, 1000 ma ahayn. Waxa uu salahaa 16,108 xaas. Bolo fiirso, imisa xaas buu lahaa? 16,108 xaas. Sidaa darteed, haddaan muslimiinahay maxaanan 4 u yeelanaynin? Maxay tahay marka dhibka ku jira marka uu Shri Krishna uu leeyahay 16,108 xaas? Sidoo kale kitaabka Hinduuga ee Vishnu Purana haddaad sii akhrido cutubka 24-aad aayadda 1-aad waxa uu leeyahay Abrahamam waxa uu lahaa oo yeelan karayay ilaa 4 xaas. Sidoo kale haddii aad akhrido kutubta Yahuuda, waxaa ninka xorriyad loo siinayaa inuu guursado in alla yaalo inta uu doono, xadna looma yeelayo. Sidoo kale kitaabka Kristanka ee Bibleka haddaad akhrido, isaguna wuxuu ku fasaxayaa in alla yaalo intaad doonto inuu ku siiyo ood intaad doonto aad guursan karayso, xadna uma yeelayo. Haddii aad Bibleka akhridana, waxaad ku arkaysaa Abrahim inuu 3 xaas lahaa, Solomon inuu isna uu lahaa 700 xaas. Intaas kadib, kiniisadihii ayaa waxay amar soo rogeen oo yidhaahdeen qofka Kristanka ahi waa inuu guursadaa oo keliya hal xaas. Egada u fiirso, kitaabka Baybalka ma aha qofka saa sheegaya, waa kiniisadaha. Kiniisadaha ayaa soo rogay oo yidhi qofka Kristanka waa inuu hal xaas guursadaa oo keliya. Sidoo kale diinta Yahuudda haddaad eegto, waxay ahayd 1950-kii bir dhaweyd bay ahayd markii iyaguna Chief Rabbi uu soo rogay uu yidhi waa in qofka Yahuudiga uu guursadaa hal xaas oo keliya, mase aha waxay diintoodu ay sheegayso. Sidaa darteed, amarka Rabbi baa soo dejiyey, mase aha kutubta Yahuuddu waxa ay qorayso. Sidoo kale kutubta Hinduuga haddaad akhridana, qofka ninkii intuu guursan karayo xal looma sameynayo, waxayse ahayd dowladda India kuwaasoo 1940-kii iyaguna xeer soo saaray oo yidhi ninku waa inuu guursadaa hal xaas oo keliya. Mana aha waxay kutubta Hinduugu ee Vedaska Mahabharatku ay sheegayaan, ma aha ee waa amar ay dowladda India marka ay soo rogtay. Kutubta Hinduuguna kuma qorra in hal xaas oo keliya la guursado. Haddana saas ay tahay, haddii aad akhrido warbixinada iyo tirakoobyada ee dowladda India ay soo saarto 1910-kii ilaa 1916-kii, warbixinadii ay soo saareen waxay sheegeen in dadka muslimiinta ah ee India ku nooli 4.3 in ay guursadaan hal xaas wax ka badan. Sidoo kale tirakoobyadii lagu sameeyey diidowga Hinduuga ah iyaguna waxay sheegayeen in ay guursadaan hal xaas wax ka badan marka boqolleyda loo dhigo 5.6%. Bolo fiirsa, marka intii dhexdeeda dadka guursanaya hal xaas wax ka badan yaa u badan waa dadka Hinduuga ah.
أفر سعدنا إسقى أولي دولة هندية أي ممنوع سعدنا ساسوي تاعي تذكر هندوغا ها يقى لقى ممنوع يا أي هدنا أولي أنت أي جورسني أن هل حسوا حكبلا أي مسلمين تولي كسيفر بدنيهين سيدا درتد بلادنا أن أقول معنا أرنت القرآن كوحة وكيلي قرآن كوحة وكشة سورة النساء سورة أفراد آية صدحات تمرك أنت عدونتان كجورسدا لبا أما صدح أما أفر هدي ساعات كبغلا إن الأقدالة سمين كري ويدان جورسدا مد كليا وفي سؤالاً أرنيسا كورسادا هل حاس أو كليا وحا يكوجرتا دينت إسلامك أو كليا دين كلا أو سداسا كلا أرنيسا مجرتو سدا درتيد نونكو مركو دوني إنو كورسادا هل حاس وحكا بادن قرآنك وحاو شردكا غديقيا إنو أقدالات سمايو هدي أوسر أقدالات سمين كرين بين نقطي ما كورسان كرايو هدابا حتى هدانو إما دو دي سويديسو ومحاي عقليا كدن بيا محاي ستاي حكمت كدن بيسو إسلامكو ورقا قيب كميدا وقو أقلادي إني قرسدان هل حاس وحكا بادن رنتي داد بادن والمسلمين آهين وحي أمالايان إن رقا مسلمين تا أهورن أي واجبكو تاي إني قرسدان هل حاس وحكا بادن سيدا درتد هرتا وحاد أفانتا إني سن أرنتاني أي سن واجب إيا خصب آهين لكن أي تاي أرن رقا قاركود أبانان إني هل حاس وحكا بادن أي قرسدان marka bal walaal adigaa su'aalaha ku weydiiyay imisa nin oo muslimiin ah oo leh hal xas wax ka badan ba taqaana adigu bal ii sheeg in yar oo ilaa 3 ah haye ma maqashay thermometer yaa imisa xas ayuu lahaa ma muslim ayuu ahaa mise muslimuun ahayn muslim muusan ahayn okay wasiirkeenii hore ee India halkan maxaa loo oran jiray magaciisa muxuu ahaa Jayalalitha yes hindu oo muslim هندو أو مسلم؟ هندو. هندو، فاين. أوكي، هذا ضد كني واتديو قام أه. مركا كوا كلا ترى مكلا صدق خوف منا قناة وحلاقي يابا كوا سيجارة قناة مشار كني إني يين بالقي يابا. لكن أنتي هذا دكتور ضد كمسلمين تأه له خاصة الرجع له هل حاس وح كبدن يدد كان مسلمين تأهين الرجع له هل حاس وح كبدن وح بدن ضد كان مسلمين تأهين كوا صالح هل حاس وح كبدن. هذا بقى هذا أنا سو جد بأرنتن حكمة كذا بيسا يا أرنتن صوت الله عنن كريو سيدا درتيد هذا هديات قف البعض اختار أدوية ديسو وحوك أرنا يا رجع يدمركم مركز دلنا يان يجوا سلاك بعد عشان ومعناه ترى الرجع دلنا ساعة يترى الدمرك هاي دلنا ساعة مركز هو ذي دلنا يان ويسلاجيهين حتى أنا صار صوت هاي اختار البعض مركز خاصة أخاطر تعرض يركو تخصص واحد كوشي يعني لو العروض هاي دلنا ساعة كان لبك يددي جمرك الله إيجو وح أود بدن وحوك بدن ددي تحسنا وسبب تمر والبعيد مشرد وجب بدن تهاي لبك أو مر والبعيد ددي جو إنه ولا ضان مرك دشان سيدا درت هاد عروض مرك دشان يريريهين لبك يددي ددي بدن هذا عروض يريد مرك وين هذا النرش سأوسع تو قيبة بدن وكمدة شل كل منيا كوا كلا دروجيني مخاطرات كل منيا كوا كلا دجالة يفتن بكل إيمانيان مركز أساس لا إيمانيانا أنت لبك يددك أنت إيمان يسوحها بدن لبك بدن أو حلك على المشادي يجا لبك كوب بدن ما أنت نهديت ركوب كدونك على إكتو رج يدمرك دونك كل نال وحها بدن دمرك دونك كل نال الدونك أنا مركز يقول لاقي مايو ودم كابنا أنتي كمت هاي أي لبك يددك أي لبك بدنيهين لكن ودم هذا كلا يددك أو بدن مدة كلام وقتهاي أنتي صوت أي مرة والبع يرجع وجو بدنيهين صو وقتهاي صوت وحويه المهم مركو أورك كتشر مركو لو أجاذو إن جبرتهاي أي هلك لوجود لها حتى هدي أتكور هاي صو وربعين تبي بيصير دوان وح كوساب حي دوان لوجو ما قدري إسكت ده هاي إسكت لما تهي وعوان كان وح لجد ياري دوكمنتري أنتي ده هذا وح أنا لو أجاذي إن أنتي ده هذا سند والبع هل مليون أو عرورة إن لدلو خاصة لوجود دلو مركي أورك كتشرين مركي اللي أقاده إن الدمر أما حبلو أيهين هل كان لوجود دلو وربعين تون مركي واحد عدي سوء تري مالين والبع صدح كون أو عرورة أو دمرة أيا لدلا مركي اللي أقاده إن يحبل أيهين تاسو كدغن سندكي هل مليون أو واحد كبضان أو عرورة أيا لكا لوجود دلا sidoo kale hospitalkani dawladdu iska leedahay ee Tamil Nadu isaguna waxa uu soo saaray oo yiri 10kii hablood ee la dhalo ee nolol ku soo dhashaba 4 kamida waa la dilaa bal fiir walaalay ma ogtahay haddii waxan ku sheegayaa waa dawladdaadi waa dawladnaad joogto ayaa dawladdu waxay soo saarisaa ay leedahay 10kii hablood ee dhashaba 4 kamida waa la dilaa
xataa waxaa jira boorar waaweyn oo magaalooyinka tusaalahaan oo kale rajasthan oo kale lagu dhejiyo kuwaasoo lagu qorayo oo hadal hays looga dhigayo oo la leeyahay waxaad kharash garaysaa 500 oo rubiis si aad u badbaadiso 500 oo kun oo rubiis oo ay ka wadaan ilmaha qalasha kugu jira markaad eegto markaad aragto inay inan yar tahay ay gabar tahay 500 bixi dhakhtarka tagoo halkaa ku soo dil si aad u badbaadiso 500 oo kun oo rubiis oo arooskeeda lagu weydiin lahaa. Sidaa darteed haddii ficilka xun ee hablaha yaryar lagula kacayo waddankeena indiya uu joojin lahaa waxaan aaminsanahay in dadigu ama dumarku ay ka badan lahaayeen labka ama ragga. Xataa haddii aad eegto waddamada kale tusaale ahaan New York oo kale haddaad eegto New York waxaa ku nool 1 million oo dumar ah oo ragga ka badan micnaha 1 million oo jeer bay ka badan yihiin. Maraykanka oo si haddaad si guud u eegtana dumarka ayaa ka badan 8 million oo jeer ragga ama raggii dumarku waxay si dheer yihiin 8 million oo qof 8 milyanna waxaa dheer dumarka. Sidoo kale UK oo keliya haddaad eegtana dumarku waxay ka badan yihiin ragga 4 million. Jermani sidoo kale dumarku ragga waxay ka badan yihiin 5 milyan. Sidoo kale Ruushka haddaad eegto ragga iyo dumarka 9 milyan oo dumara dheer. adduunkana marka guud ahaan la qiimeeyo ilaahayn baa og inta ragga iyo dumarku ay iskala dheer yihiin. Marka hadda walaal arrintii iyo falsafadii aad sheegaysay haddaan kugu waafaqaba ee lahayd hal nin iyo hal xaas aad lahayd marka bal hadda waxaad ka soo qaadaa tusaale ahaan adiga walaasha ama aniga walaashay oo ameerika ku nool ayaa falsafadii aad sheegaysay baa lagu dhaqmayaa waxaa la yidhi nin walba iyo hal xaas. Ameerika keliya markaa waxaa soo hadhaya 8 milyan oo dumara oo bilaa rag ku dhacaya. Sidaa darteed hadda 8 milyan ee dumarka Mareykanka jooga markay saasi dhacdo haddii nin walba iyo hal xaas loo guuriyo waxaa soo hadhaya markaa laba ikhtiyaar midan baa soo hadhaya kow in dumarkaasi kuwa 8 milyani ay guursadaan nin horey xaas u qabay oo ay ninkaas ay ku labaysmaan iyo inay noqoto hanti guud oo layska wada leeyahay sida doonana ninkii doonana sidau doona uu ka yeelo. Hadda waxaa laga yaabaa inaad ila yaabto oo tiraahdo Dr. Shakir oo intaasoo kun oo qof hor fadhiyaan baa yidhi dumarkaasi ha noqdaan hanti guud oo layska wada leeyahay oo rag u isticmaalaan. Laakiin haddaad eegto warbixinada iyo tirakoobyada dowladda Ameerika ay soo saarto tirakoobyadu waxay caddeynayaan ninku inta uusan xaas u guursanin waxa uu la soo jeefsadaa oo gaglaaf uu u soo sameeyaa 8 dumaraha oo kale. Eegada 8daasina waa celcelis ahaanuun qaar baa ka yareysan kara qaar baa ka badsan kara. Sidaa darteed walaalay adiga su-aalaan ku weydiiye haddii markaa qaabka aad sheegayso loo dhaqmo oo walaasha ama ani walaashay ay Ameerika joogto oo ay ka mid noqoto 8 milyan ee dumarka ah ee suuqu ka buuxsamay ee nin haysanin labada ikhtiyaar midkabaad siin lahayd inay noqoto hanti guud oo layska wada leeyahay iyo inay guursato nin horey xaas u qabay weliba islaamku wuxuu khasab kaga dhigayaa ninkaasoo kale in labada dumarkii uu u cadaalad sameeyo xaq isku mid ah ay wada helaan. Dabcan qof gabadh walboo dhowrsan oo marka Ameerika joogto waxay dooranlahayd ikhtiyaarka ah inay guursato nin horey xaas u qabay. Sidaa darteed bal labadaa ikhtiyaar walaasha maxaad u doori lahayd? Mararka qaar inaad runta ka hadasho adoo garanaya way adagtahay soo maaha sax? Khaasatan markaad hor fadhido dadka inta la'eg inaad runta ku hadasho way adag tahay. Laakiin dhimale aaminsanaantaada ayaa hadda ii caddaysay inaad jawaabtaad ku qanacday. Sidaa darteed walaal waxaad fahantaa islaamku markuu saasoo kale ragga qaarkood uu afar u ogolaanayo waxaad ogaataa in arrimahan ay jiraan sababta loogu ogolaanayo afarta loogu ogolaaday ragga islaamka ana waxaa weeye in dumarka la ilaaliyo mase aha in dumarkii lagu tunto oo xaqoodii lagu tumanayo. Sidaa darteed horta caadiyan waan ognahay bini aadan baan nahay dareen baan leenahay caadiyan waan ognahay qofta dumarka inay ku adkaanayso in ninka isqabaan in qof kale uu la wadaago inay ku adkaanayso waa la ogyahay. Laakiin gabadha wanaagsani ee tusaale ahaan Mareykanka ku nool oo kale haddii ay fikirayso waxay isbarbar dhigaysaa oo ay ka fikiraysaa labadan dhibaato midkeebaa fudud oon xamili karayaa in gabadha muslimada ah een aqaano inay noqoto hanti guud oo layska wada leeyahay oo ninkii doonaaba uu isticmaalo iyo in uu ninkaygu uu guursado. Markaasoo kale labada dhib bay qiimeynaysaa waxayna qaadanaysaa ay ku fikiraysaa ay odhanaysaa dhibkan yari ha iska dhaco si dhibka weyn aan uga hortago. Sidaa darteed gabadha wanaagsan ee muslimada ah ee bini-aadantinimada ay ku jirto xaaladahan oo kale markay aragto way u fasaxaysaa ninkeeda inuu xaas labaad uu la guursado. Waxaan rajaynayaa su-aashaadi ka jawaabay. Waa mahadsantahay.